Ah. Waa hala soo dhawaado meel ka taakila joogtaan qolqotoog iyo qurbatoog ba hala soo dhawaado. والله ودني المانتا ان ما بيحب لي يقول قطشوك يقول بتشوك والله في قرقة جمهورية سنايلان محمد يها اللي سود وادو لما انت من ملكة تاكل اتشوكتا والله في قرقة جمهورية سنايلان اي قارب يوم ان دي مانتا وحيسكاه جمعة مبارك انا اقول الدرق قارب لها ان ام كون بان شاني سري ان لما الاسلام كا ريال سنايلان صحابتي في فيسبوك الصباح كان وحنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته iska jimca mubaarak bay ahayd maanta meel ka taakira joogtaan qolqotoog iyo qurbatoog ba hadla sheer garay waa laifki qaranka jamhuuriyadda somaliland idinkaga imanaya qaaradda yurub waddanka germany ee deutschland berlin berlin adaan tagin bool adaan ka sheekayn barashada dhulkaaga berlin lagu mashquulaa waxaan leeyahay meel ka taakira joogtaan muwaadiniinta reer somaliland anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada somaliland ee qaaradda yurub ha la ilaaliyo qarannimada ha la ilaaliyo waana lagu soo duulay sida bahalka iminka dadka cunaya ee macdankii weynaa cunayo kale bahal kale jiro ka daran oo aynaan ogeyn oo Muqdisho laga soo dirayo ayaa jira waxaana soo diraya maamulka Muqdisho ayaa soo diraya waxaan leeyahay halay waxaan ku jiray barnaamij markaan ku jiray dad baa ka khaldaya in laga khaldaan diiday ninka ina dhaakiye aniga xalay ii soo qorayay waa inoo baaris baaris isagaaba lagu dilay oo aan mari karin isaga intaasaan kaga baxay kuwa le aabbahaabaad nagu wareerisayna adiga haddaan aabbahaa taariikh lahayn oo hooyadaa taariikh lahayn iyo aabbahaa iyaga u taalla iyaguna qofku waa inuu diin leeyahay hooyada iyo aabbihii diin ku dhalaan oo taariikh ku dhalaan oo gabayo ku dhalaan intaa intaasaan kaga baxay meel ka taakila joogtaan qofka haya goor qoraalkan ay soo qoraan dadka qadaad weyto u shaqeeya ama qadaad weyto inta badan kama jawaabo waayo gabayo sanka isku haya ayaan wadaa ina dhaaki habar jacladu caayana iyo isaaq iyo sibaylana waxaa kaga filan waa kuwii malta markuu nagu yimi 2019kii anaa soo galay 2007kii waa kuwii markii qorka lagu xidhay ina dhaaki kasoo furay ninkii Abubakar Axmed lacagtiisa tigidhada ray ka soo furay bay ahaayeen ee soo daaya abar jacdo iyo isaaqbayna dhaaki maantana waa ka caayaya xalay wuxuu lahaa dumarka yaan la caayin isagaana habla caaya somaliland marba habla aan somaliland ahayn isiraaha lagugu sheer gareeyo isagaa isaaha lagugu sheer gareeyo isagaa shaqaysan kari waayey waxyaaba far badan baan loognahay isagaa waxyaaba badan macal reerkiisi lagu dullisayaa intaa u dhaafimayna ina dhaaki marka waxaan leenahay waa nin maxaa dhahay ka baxay bayntiga oo meel isku qaada garan la marna qalaad weynu gelaya marna habar jalacaaya marna isaaq caaya marna sabeel aniga hadduu doonaya muxuu telefoonkayga u soo garaa waay muxuu ila soo hadli waay telefoonka aganu waxba uma qabo laakiin hadduu doonayo hadal baa ka soo haray hadduu ina dhaakay wax iska codinayo inankiyan ayaa quraanada la dhacay wuxuu joogaa Paris Paris buu joogaa inankiyan quraanada la dhacay Paris buu joogaa sidii quraanada loogu dhuftayna imika caydi wuxuu soo bedelay habar jacay buu soo bedelay isaaq iyo somaliland buu soo bedelay hadda ma garatay shaay waa ka hablaha habar yunus caayi hablaha garax tis caayi mid mawlid la yiraahdo ciidan galaana mid habar jacay baa diri waxaan leeyahay marka dadka ay ka soo kale ma matalaan qaranka somaliland qofkana hadaanay hooyadii taariikh lahayn ama bihi taariikh lahayn isagay u taala aniga ima qusayso han jabaabna daaniga leeyahay anigu laba hadli maayo
ina daaki wuxuu doonayaa habar jaalo u cayna waa gurmadon waa gurmadon wuxuu habar jaalo u cayaamaysa inaan yaro ay isleeg yihiin oo dilay buu doonayaa in gurmad uu helo anagu ma nin baa nin ugu imanayna waa laba nine ma nin baa nin ugu imanayna anagu hadduu isagu reera caayay hadday siisa isu qabsadeenba dee shaksigu waa shaksi marka wuxuu ina daaki habar jaalo u cayaamay saaq u cayaama somalilan mar waa hunguri xumo ugu hunguri xun yahay oo ma dheertu cuna marna waa ninkii malta guriga lagu xidhay weeyaan aanu ka soo furnay ee tigidhaha dadka u jaray tigidhadii uu dadka u jaray ee ninkii abakar axmed u dhiibay ee wiciba la footirageliyey waa tii guriga lagu xidhay habar jeclo kuwii ka soo daayay maltay ahayd ee lacagtii bixiyey ee afaar iyo baase buujaba seexan kari waaye 2009kii ina dhaakiya intaasaa kaaga baxay waa nin tola wuxuu doonaa iska soo qoro umana jawaabo anigu noocaan isku taytalba ma nihin ninka marna calanka buluuggaa loo soo xurayo ee aan garanayn dowladdaada iyo qarankaagu hadday wax ka khalday yihiin toosi oo wixii ka khalday u sheeg laakiin faqash baa soo raacaya maamul goboleed baa tii ma hadalkiisaa somaali waa ninka caqligiisa maanta isleh ina dhaakiya kuwa lamidka ah iyo kuwa qadaadweynta soo kiraysteenba qarannimada somaalilan baa bedelaysa war qarannimada somaalilan reeraan bedeli karin ilaahay mooyaane malaha qarannimada somaalia wax inaan yaro talyaaniga soo maray uu bedelo ama inaan yaro life ka soo hadla uu bedeli karo anigana dee xiliyaha iyo raganimada ilaahay waa lagu mahadnaqaya alxamdulilah waan ka taariikh badnahay waan ka jaamicisanahay waan ka waaye aragsanahay taariikhda xitaa intaanad soo gaarin iskuulada lagu qoraa nooc walbana anigu dee qoraal uma soo qoro qof kastoo qoraal iska soo qoro kumitiga uma jawaabadii waayo lifekani waa life qaran dad waaweyn oo fara badan oo caalamka jooga baa daawada inaan yaro cay soo qoray de anigu cay uma qoro waayo isaga ajar shaqeeyey qofka xiniyalaha ay doonayaana anigu baareysta waan imaadaa oo maantaabaa joogay shatral baareys maantaabaa joogayba adeer qofka i doonayaana aniga wuu helaya telefoonkaygu muu soo galay ayaa jarmal hadduu igu imanayo baarliin iyo hadduu baaris joogaba wuu helaya intaa intaasaa kaga baxay waxaan leeyahay marka anigu cidna uma cadhaystay isagana uma cadhaystay ina dhaakina uma cadhaystay kuwa kalena uma cadhay kuwa qoraalka soo qorayeele aabbahaba nagu wareerisayna haddaanay hooyadaa buraanburin oo aabbahaa gabay aqoon oo awowga aqoon aduu kuu yaallaa dee waxaad ku hadasha aanad garanayn anugu waanaa gabya aabbay cusbeen gaxnug baa gabya waan ku faraxsanahay taa taariikhda soo gaadhay sheegay tabatirkeyga ilaa haddaya intaan noolahayba ayaan soo daynaya iyo intii aan arkay ee run ahayd ee dhacdooyin ahayd ee ka dhacday somalilan iyo somaaliyaba somalilanna dee aniga dowladdo lacag ima siin mana qayraysni qolqorjoog baana qurbajoog laakiin diintayda iyo dalkay diinteedana waan ilaashanaya qarannimadaydana waan taageeraya ninkii ugu haystaana isagaa cirka rooku aniguna ma dheerta ma cuno aniguna ma dheerta ma cuno hooyada iyo abahayna ma cunaan ma dheerta mar bashaar ma xidhaan qofku waa inuu meel ku ekaadaa imika soo ina dhaaki muu raacin qadaad weyn bal yaanu inagu soo noqonin bal yaanu inagu soo noqonin bal yaanu inagu soo noqonin qofku ha tago wuxuu doonaha ku hadlo ama qurbaha ka soo qayliyo ama xamara ka soo qayliyo ama gobollada dhexaada garowey yuu nagu soo noqonin wahasha geela cuntee cabaada hadbaa geela cunaysa hadhowna way cabaadaysaa meelu ka soo gal u baahanya marka waxaan leeyahay nio ciyaalkaaga iska ilaasho oo haddaad wax iska celinayso annagoo adeer gacanteeda baanu kaala xishoonaynaa waxna kuukuuma qabna ina dhaaka wey inamadaa yaryaree ku dilaya jidgooyada kuu galay ordoo iska celin abar jaalo caaya isaaq u caaya in inan yaro ay isdileen loo raaco inan yaro isdileen in loo raaco intaa intaasaa kaga baxay dumarkoo dhabna cay maleba hooyadayba ah walaashayba ah taan dhalayba ah taan la dhashayba ah ayeeyooyinkayba ah oo dhalay hooyada iyo aabahay eedooyinkayba ah hooyada waaladeedba dumarku iyagu cayba maleh meelaa laaliya meelay dunida ka joogaan ninka soo qaata dumarka waa nin awalba bilaa maskax ahaa meel walba iyagu dumarku way joogaan raggan iyagaa dhalay waana lamaane ama waad la dhalatay ama way ku dhaxday ama way ku dhashay ama way ku dhashay ama way kula dhalatay ama way kuu dhaxday markaa dumarka laba caayo iyaga
meel kataa duu ka joogaanba iyaga aad iyo aad u salaamaya dumarka soomaaliyeed iyo hablaha somaliland iyo dhammaan hablaha qaraha qolqojoog iyo qurbojoog somaliland waa meel kataa kala joogtaa qolqojoog iyo qurbojoogba anigu waxaan ku hadlaa luqadda somaliland ee britishkan qora oo akhriyo waxaan kaloo ku hadlaa luqadda carabiga ee qur-aan ku soo degay oo ilaa qof kasto iska hadla ama qofka iimaanka xun qofka hunguriga xun carabta waxaa jira alwaxash alwaxash bahalka wax xuna marka qofaan diin aqoon oo carabi aqoon oo ingiriis aqoon oo jarmal aqoon ayaa afar midoo soomaaliya maantaba doonayo inuu kugu wareeriyo anigu luqaddeeda waan ku faraxsanahay inaan qoro akhriyo iyo luqadda qur-aan ku soo degay qofna dee anigu adeer caalamkan joogaayo qofna anigu magan wamihiyo anigu dee isma dhiibayn oo laytirtumi maayadii marka waxaan leeyahay calaa kulli xaal dalka caalamka markaan imina sacuudiga iyo ardey markaa joogana waxaan ku hadlayay carab iyo ingiliish yurub markaan soo galna carab iyo ingiliish iyo luqaddii somaliland ayaan ku hadlayay yurubna waxaan ku hadlaa luqadda somaliland iyo jarmal baan ku hadlaa adeg isbi ingiliish ilan wachas faraxayni dodge iyo luqadda somaliland oo british buro anigoo jooga ku hadlaya luqadda somaliland ee britishka iyo carabida qur-aankeenu kusoo degay isbi ingiliish language afaraqayni dot jarmal kuubay ugu dheeraa adaytaa soo gala yurub 12 sannadood meel kataa kala joogtaa qolqotoog iyo qurbatoog ba hal la sheergarayo sheekadoodu waxay ka waxa sheekadiisu maantaba ay ninkaa dhaafay gabadh la caayayo nin ama wax iska soo qolayo run sheegaya ama been sheegaya waa si lagu sheergareeyo waxaa leeyahay meel kataa kala joogtaan hal la sheergarayo had iyo goorna xagga hore xagga hoose qoraalka waan ka tegay aniga qofaan gabi aqoon oo taariikh aqoon oo somaliland uun maqlay oo imika qabyaaladba baranaya oo anigu maamulkii muqdisona waan soo taagna anigoo yaroo dhalinyaro iskuulkayga oga baxay ndsn 7 aabe cusmaan gaabno 6 buu tallaaba qofku taariikhdiisa uu sheeganayaa dee qofkii bilaa taariikhee hooyadii bilaa taariikh tahay ee aabihii bilaa taariikh tahay isagay u tallaa dee anaga waxba nagama gelin dee waa ku faanayaa taariikhdayda iyo ta hooyaday iyo ta aabahay iyo ta qaranka somalilandba adan waan ku faanaa ninkii aan waxba garanayn ee liibiya iska soo maray isagay u tallaa dee halay baan halkaa qur-aan igu soo qoray anigu cid walba uma jawaabo waayo baynti baan ku jiray halay inaan baynta ka baxbaxaanan doonayno aan qof la qasto leyfkana uma soo galo shaksi ahaan anigu waxaan u soo galaa inaan ka hadlo diin iyo maanta iyo taariikh iyo danta qaranka waxaan leeyahay meel kataa kala joogtaan qolqotoog iyo qurbatoogba reer somaliland waxaan leeyahay horta bahal intaa nimankaasaa kaka baxay mala cadhaysnin iyagana waxba uma qabaya ina dhaaki toona iyo soomaali toona hal la sheergaraya leyfka qaranka waxaan leeyahay markaa aniga qaar baa ila soo hadlay inan baa lagu siinaya soomaaliga taageer lacag baa lagu siinaya soomaaliga taageer wardaanu qabdiyad baan leedahay soomaali wuxuu ilaahay siiyey ee aanu annaguna la lahayn aanu siinay dee waan ugu ducaynaya laakiin diinteyda iyo qarannimadayda cidna magaloga miihin ilaahay mooye maanta yurub baan joogaa guri baan deganahay waa shaqaystaa lacag waan haystaa waa ka marra somaliland waxa somaliland yaalla iyo gudaha iyo dabadda waan lalayay annagu way laleeyay markaa nin $100 lagu shubto ama sheer doonaya inuu dadka ku caayo anigu miihin haddaan cid wax odhanayana cidda somaliland cod baan odhanaya iyo cidday wataan qarankana wixii ka khaldan baan ka sheegaya hadday tahay madaxweyne iyo saddexda cusbiqaran iyo guudsi iyo baarlamaankaba waxaan leeyahay arrinka ceela foyn inaga soo aftara horta somaliland oo wixii labada reerba ahaa ee dadka laayay ha la laayo labada reer isku dilaya ceela foyna tolka ah ee walaalaha inan iyo abtigiya wixii wax laayay ha la laayo wixii baxsadayna aabihii walaalkii la soo xidho waayo waxyaabo ka fara badan oo maamulkii muqdisho leh cida laalaya cidda u ololaysa in beelaha somaliland islaayaan iyo inay qarannimada somaliland xamar ka soo caayaan ama gobollada dhexe ama garowe ama ay ka soo caayaan malta iyo jarmal iyo faransiis waa lala socdaa inta hunguri ku doonaysa inta hunguri ku doonaysa waa loogyahay qaar baan ognay youtube kuul iska galayo ganaax lagu yeeshay oo dadka u caaya in youtube-ka loo sheergarayo oo habar jecla caayo isaaq caayo somaliland caaya iyo beelaha iyo darafyadaba iyo qaar nolosha ka dhacayba qaar noloshaba ka dhacay iyagoo aan meel laba haysanba oo aakhirana seegay adduunkana seegay oo maanta buunbuulinaya qabyaaladda burcadbadeeda argagixisada waxaa laga raacaa muqdisho iyagoo burcadbadeedeh waa u ducaynaynaa dee
نفتاله ما تبغى تسكوا عمل كراي وابن عبدين وارجع جهزوا ما قالوا على غير سماء لاني صلاة ذا كذا عندنا هرت وحبه ما قوى نكاين لكن ما عريسني كوا قرار كسوق قرية كوا يمك سوق قرية أنا قوم عريسني بيت ما عدوا بلا أنا قوم أشوا ردي أنا قوم بيت ما نستوى عن كهذا الدين يا كرام إن يلقى بيان سوق قرية وحنا أنا قاعد مجن هالشباب ترى أنا قاعد عندنا إيمان هالشبتدي هالشباب ده عند الدائي دول يسويها ليسا باريس اللي جهلا يا فرنسيسكا تربلك اللي جهلا يا بارلين سومالي اللي قلها اللي جهلا يا مرايكا حتى تقال اللي جهلا يا قفك الدولة يا عندنا أنا قد الدولة يا لما تشبتو عند أنا قد الدولة تانا وقفك بوها يستبدين تايد الإسلام كي يقرر من السومالي كان ساسي قليا وانا قانا ذا كان ساسي قليا وانا قانا لكن إنا داكي وحان لها إنا ذا رنقو الله هبرت على قعاية ما يسو هبرت على ويكوي تايد الكوتش وابتو ما أنت بعدها هبرت على عيرية هذا الساق عيرية ده سماه لا عيرو أنا أبو سمانة كوع عاي ماينو أنا أبو سمانة أترك يا كوع عاي ماينو الساق أنا كوع عاي ماينو سماه لا أنا كوع عاي ماينو قرك أنا كوع عاي ماينو كداون مينو نادو كتاعنو هل كان ما أنت عاد مريسو ون هلا هو بس يسوع أو هكو صار نقول قراني ماذا سماه لا أنا نادو أمر تبقى كهلا يا أنا على مدى الستة أنا تي يو يا ناقارك أنا هادو تلوه اللي سنة هادو إنك عسلا كم غلاظو ومجر قلا إن ذاك هادو سلاين لنا قصة النقطة على كتاب سرق أنا كان سلاين لنا حرام ده بركة وغيره يو هذا إن قف كلا صومالي قف كلا غير سلاين لأن دل كي شوجا أما ما تبغ دشة شوجا أما قبلا ده ده أما قربا إن سلاين لنا سياسة ده أكو قناع سلاين الشخصيات كا يجناو حلاه ناي أما قبيلة كدولة يكرسي een dadba waxa ku goobadaan Soomaaliya oo Soomaaliga waqf iska hadlay de ka dhiga dadka dhinkarto ma hayna iska hadasho haddana la soo qabal fuliyaa hadii la eeraamo qofku uu soo tukadaadi hadii shaqo la sheegana de qofku uu shaqo tagaa hadii laba qof is qabsan ama qofku uu dagaalamo uu iska samraa qofka Soomaaliya uu dhashay ee farakutiriska ah ee sheeganaya Soomaaliya cid uu doono la ka ahaaday dalkii jooga ama dabada yaga hal joogo siyaasadooda ma kuma haysano haddu anaga ma soo caayo iyo qara kana danka balihin laakiin hadna taageer mar dambe aan lagu soo noqon meesha beerada roo salaayna la ku wareelay maamulkii muqdisho ku wareelay caalamka lacag ku baayay een qof yar oo xayiraan oo taliyaan ka soo galay daayay maamulka muqdisho ku wareelay muqdisho maanta waxay ku fogaatay iyo farmaajo dhalinyarada in lacag la siiyo oo la dhaqaarna qurba ka soo caaya si qadiyada loo bedelo yaani dhalinyarada wax doorata ama shacabka wax doorto baa la yiri xagga shacabka aan ka marno de shacabka marka la eego boqolkiiba boqol waxay aaminsan yihiin diinta islaamka iyo qaranimada Soomaaliya meelka ay joogaan maniba maanta brooysaga degan argaysa degan iyo Soomaaliya oranaya xabar de qofka ha guuro qofka ha guuro laakiin Soomaaliya lan gudaheeda qofna kursi reer ku dooni maayo inuu ku helo qofki xabar qabanaya anagu nool kan ka bixanayna qofki qurba ka soo hadlaya iska durmayaana hallo sheer garay uu bustay iyo Soomaaliya waxa ka bedeli maayo bal waxa soo ku wada buuq iyo wada qeylin ayay taalan qaadan burcaha ka taagan ma arkayta waru hanle hal sheer garay inta ay taasa ka baxay mana aleysti dhamaana saaxna ku ban leeyahay een qolqotoog iyo qurbatoog ba beelka taakana joogta waxa lay qaranka waa lagu soo duulay waxa shuraaka ku ah maamulka muqdisho oo koob ka yahay farmaajo iyo wadanka aasiya ka mid ah la yiraaho een ee magaca leh een la tagana wala socotaa baan u maleeynaa gadar yaba shuraaka ku ah maamulka muqdisho farmaajo een waxa imika farmaajo laga saxayaa ikhlis laga qaado badda kiiriya Soomaaliya inuu bixiyo anagu waa bay kiiriya badasiinayaan ee Ethiopia shuraaka noqolayaano ay ka baxayaan magacaba bandeelayaan Ethiopia ku qoranayaan deegaanka xora aan waxaan leenahay dadka reer muduqsho maatada ah ee labada jeer la cashuurayo lacagtii lagu soo bixiyay qaramada midoobay iyo Saudiga iyo Abu Dhabi iyo Khaliisku ee gadar la soo mariyay waxa loogu talagalay
أقول تبغى قدسو برعد بغيتا أرجع كحسدة على الشباب نيكا كلها دولة دي ليا هلا ونيكا أفريكان تو هايسة طبعا يدو الصومالي دي كونفريدو اللي بيبوحده أيام مات عسكر لك أبيك أفريكان لو يادا لعاك تلوغو قاتو لما تب دولار مالا سيا عسكريكا الصومالي قام قدسو كوني الله بقول دولار بقاتا 2,100 دولار أيو قاتا نيكا أفريكان كي عسكر تجوبت أفريكا يا تبوتيو أيام شهر كودا لغو كبا لعاكا بركور حتى عينا صومالا سبايس الله هايين ولا عكتو كورمين لها هايين انت الصوبة يعني ايه وسوريكا لغوية أفريكاتا أرقا كحسدة برعاد بغيدة انت القرآن كساحة لا سوى قرأ سيدي تاقير سنة قف قولي قيت الله بادو حمد شاقي يا تاقير يا شاقير وارد قف معارض ويانا يا هبلو هون نباي تاقير سن قرن هون نباي تاقير سن حكومة السمالي لان خلط كينا شاقي يا برنامان كي يقولت دبا وهيو صحوين اوان شاقا وعلى كهلا آخره يعداد يقرب ما كهلا يتابعه يقبيه وعلى لا يمر كام تبغون كم بقول ما يتابع سنة تي تير سنة لان يسمعنا كلامه سمعنا كلام ديسكو سياسة من هنا وحي تابع سنة المملكة مقدسه أنا وحن تابع سنة دي تير إسلام كي يقرأ نمر السنة لان مركا كسياسة بارنا مركا تي قفوا يا أي سوق ولا أنا أبعي أو أنا قبي يتابعه يا ويا أنا تونا أقول تي أنا والله بقول مايو أو أقصاك أنت، مركب عليه ما بنكلم قسمات العقب مقيمين أيها، هبل الله يسكب بايع يا حتى، أنا هنا ما يبغى بايع، تيجي المقدسة هنا بعرف قصينا هنا، هي قبل الله هي جرو وبا، السماء هنا عاي هي بيره هنا، وبرتا وصو فريسو، سماء هنا إن لقى شجع وحي خلدنا هي عدالة لما تيجينا، وحي سماء هنا كخلدنا، إن المدحونا وشكتية قوت دي، لكن سماء هنا بعرف وصو راعية. أنا هو مركب متاعي، and أنا ردت كني، أنت هلكن كتريرين بين مقدساتك يعني، دولة دي قرنك، سمعنا لأن بقعت اللون قليه سمايا، وعكيم الداع يبوب يدل، دلوع يبوب قرضاب الله بحري، ما ملكي مقدسه، دلوع يبوب قرضاب، أي الله بحري، والله قرنا يا عرادي ما كوكها، أنت هيك، بويد ده يسكت بره بويد، يكواني ده حشيشك، عبد عز على برة. قامي فارح صلاة قامي إن حاركو فوق الأرض مورغان وها صوت ورق دروق يا كوكب ما أنت عارف إلا تري اللي قلت لي هؤلاء قول يا برو يا حرارة كنت كم دافع يا إيربود كبرو هلا يا بركي تمام الدقال بيرد بعد هاي أم بضنين ولا بس هو تشيست وهلا يا مركا سمعنا ويكوي تهي أفريقيا أنا قلنا جحريني لهنا كذا أنا قشطت الصوماليات دوني ويسعون ويدي حتى أنا قاعد صومالي سوكا ماي ويسعون ويدي مركي دمنا صومالي وحي لهين ورا راح أنا قاعد عيا حتى أنا برأي هالجيسة كسارين يسونا إلنا برأي كبيرة وبرأي كسارين سيا برمو تكين ما أنا تيم بور نابا يتو دافع ونيجيريا كا هلا يا هاي صومالي مركي لما دوار بحوراي ماي ما ترى صومالي وحنا كنا ترينا هنا أنا وأكون الله يعود كنا يرد سبعين لا يقول بتشوف يقول بتشوف بقى أروح عدايا أولد الولاد أولد المجاهدة وحن كل الطريقين هوية إيا مقدسو إيا كسمانيو قرروا بنا وحالك الله صوتك إن لقد قلت بل وحي ما تمتير تيد دمعين إنا يقرروا بنا بدقل إياك دقان لاس عالو الدحبت لقردو ها بعد عقل قلت لنا يبكا ورن سياسات دي أنه وانو ديك جنة سنين لن لون دل فريسة جري أيا يكولي يتا وحلو صقر قري وقال غرمة جاوك وقصوا قرقرين أيها أنك نولي ماني أنه مقدسة من هنده يوكو بلغة دحي وعيران الله سعانا الدور كان لكي نحرا عيران نربحانتي نواب دارو ولذي نربحانتي أنك يوحلق دحايا وكو اللي حلقي ديني ويان إن سوناي لاني سوناي مدوبان وانا صح صناعي قرن كان لك عضبتي عضن اللقومة تقيل ميشا والله اسكي عايون وراقنا ما ينوكال قرن إن أنا كبلوب جاي أطلع اعتراف واحترى يا مقاطع أنا قدام الدولة البيض الله يعلم ما إنه إسلام لي ما ندين دي إسلام لي ما ندين تبوت هو نوي ماتا وإسلام كوا تشتكي تشوي إثيوبيا ونوي ماتا وإسلام كوا كينيا يربح حاسو لاني وده تشوف تاني يقوم بشر كشتها ترى
waxaa la haystaa hadal maqlaysaan ee life laga dhurmayo. Haddana suuqun baa la isku arkayaa oo qof walba kii kale la socdaa. Marka laba saddex qof oo deema hawsha ka dhacayo iyagu isdila laga reebo. Waxaan leeyahay markaa yaynaan isku waalanin. Soomaaliland Soomaali dowlad dambe la yeelan mayso. Soomaali diid markaa leedihiin. Soomaali diid ayaa xabar laga yidhaahaa. Kuwa maamulka Muqdisho yidhaahaa. Boqolkiiba boqol shacabka Muqdisho waa u ducaynayna. Soddon sannadood ayaa waxaa ku dhacay dowlad la'aan, burcad badeed, argagixiso. Lacagta Soomaaliland qaramada midoobay waxay maanta ogaadeen lacagtay Soomaaliland Soomaaliya ugu talagaleen in agoonta la siiyo burcad badeed iyo argagixisada oo lagaga dhimo maceeshada in lacagta lagu badlamo inay qaar gaari kuraasi ku fuulaan oo farmaajiya ka mid yihiin. Lacagta inta soo hadhay la yidhaahaa Soomaaliland ha lagu weeraro. Beer dhaweed wuxuu yidhi ciidan baan samaynayaa, ciidan dhulbahanta ah oo daarooda ayaan samaynayaa, saldhigoodna waxay noqonayaan garowe. Oo markaad laascaalad soo weerarta garowe ma shidnaanaya. Garowe markaad laascaalad soo weerarto garowe ma shidnaanaya bay kula tahay. Yoocada laascaalad iska daayo yoocada markaa hunguraysaan. Dhulbahanta lacagtoodii waa dhacsadeen. Kuraasida ay ka heleen Somaliland lacagtii ugu badnayd baa la dhigay laascaalad, jaamacado, iskuullado, biyo oo lagu bixiyo xuduudka qaranka iyo muwaadinimada. Marka dhulbahanta Somaliland buu wax la leeyahay, habar jecla iyo isaaq buu dhulbahanta wax la leeyahay iyo reer Somaliland oo dhan. Annagu xuduud ku dooni mayna kuwa Muqdisho jooga, habar jecla iyo isaaq iyo Somaliland iyo kuwa Jabuuti iyo Itoobiya jooga iyo kuwa Yurub jooga. Ilaahayna ummadda mar buu la xuduud la yidhaa. Xuduudka lagu sheegaya waa meesha Ilaahay ku dejiyey. Markii dunida la abuuray anagu Somaliland baanu degnay oo odaygii isaaq degay, odayaashii reer Somaliland iyo hooyada iyo aabbahayba. Waxaan leeyahay war qaranka ha la ilaaliyo. Maamulka Muqdisho waxaan leenahay war lacagta aad maanta iyo siminaarka aad wadaadada soo siinayso waxaa kaaga wanaagsan maamulka Muqdisho. Adigoo agoonta caawiya iskuullo ma dhigtaan, waa naafo, way cagalayiin, ma ciidaan, meel ma maraan, roob baa haya, meesha suuqa xoolo la baxday, duni dhan baa lagu baktiyey, duni dhan ayaa lagu baktiyey. Dadka Muqdisho inta waxaa haystaa waa inta ashabaabta iyo inta maamulka Muqdisho iyo inta afrikaanta iyo inta burcad badeeda. Shacabkii kale Soomaaliyeed ee Muqdisho u duceeya way baktiyeenay. Soomaalina waxaa ula nasadaana waa idiin furanta. Kuwa Muqdisho jooga iyo gobollada dhexe iyo garoowaba iyo kuwa qurbaha joogaba Soomaaliland waa ka shaqaysan kartaan, waa ku noolaan kartaan, wixiina ku cuni kartaan haddaa u hoggaansataan diinta Islaamka iyo qaranimada Soomaaliland. Labadaa wixii ka hor yimaadana sharci uu dal ku leeyahay. Dalkuna culimi uu leeyahay, islaamiyo odayaal buu leeyahay, hooyadee waa labada beeba jooga, ariga imanaya dowlad buu leeyahay, xisbi buu leeyahay, guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Waxaan leeyahay qaranku hore u soconaya Soomaaliland anu kuma qafiifin. Soomaaliland anu kuma qafiifin. Laakiin qofka daacadda waxaan leeyahay markaa Soomaaliland wixii wadadegan baa wax wada leh. Soomaali inteeda kalena islaamnimo iyo walaalnimo inaga dhexeeyo jaari wanaag iyo islaamkaba inta intaasaa kaga baxay. Marka waxaan leeyahay maanta waa lasoo duulay. Lacagtaas lasoo qaadaye laga soo qaadaya Sacuudiga iyo Abudabi iyo Gadar wadankana maanta waa la ictiraafayaa. Qaramada midoobay iyo midooba Yurubo diyaar buu yahay ictiraaf. Sacuudiga iyo Abudabi iyo Khaliijkuna diyaar buu yahay. Igad iyo Geeska Afrikana diyaar buu yahay. Marka waxaan leeyahay wuu isku filan yahay dalkani inaan yaro Muqdisho gala iyo fanaan yaro Muqdisho tagay iyo mid garowga ka heesay gobollada dhexe iyo mid Talyaaniga Soomaaliya life kasoo caytamay oo beeraha Soomaaliland caayaya iyo mid marba habla isku qaadaya iyo ma wanaagsan. Qaar ba habli halkaas soo dhigaya Soomaaliland qaar ahayn oo cod kaleba ku hadlaya. Hadduu dawarsigu meel walba kaa galo xamaanan kari weydo, shaqaysan kari weydo, Ilaahay baa iga dhargiya aniga xooggaygaan cunaa. Cibaadeedana waan cibaadaysanaya, diinteeda iyo qarankaygana waan difaacaya. Boqolkiiba boqol bay taageersan yihiin Soomaali oo dhammay.
gabayada iyo taariikhda aan soo dhigo midaan hooyadii hadday wax yaqaanin noo soo qor weli barnaamijka malaa kuwii xalay buu ka hadlaya baan umalaynayaa waa meel kataa kale joogtaan qolqatoog iyo qolbatoogba barnaamijkeena wuxuu quseeya diinteena sarf iyo qaranimada somaliland xagga hoosena qoraal waan idinku soo qoray maanta haddeerna waan ka degdegay kala saacadaynu nahay kala waqti baynu nahay waxaan leeyahy waa lagu soo duulay qaranka waxaana ku soo duulay maamulka muqdisho gacaa kurimiska ah hawiyana waxaan uleenahay war hawiyow war maanta fadhiga ka kaca war lacagta laga soo qaaday sacuudiga iyo abudabi iyo qaramada midoobay ee loogu talagalay burcaabadeed diyaari gaxisada ayaa idinka inta qol gurigii shaqala laydinku xaray odayaashiina lacag loo qaybiya xero ciidan baa muqdisho laga dhigay kismaayana waa laga dhigayaa garowana waxaa la doonayaa meel lacagta lagu cuno lagu nasto in laga dhigo cidanaalay cidda xuduudka soomaalilan soo faragelisana qarankaa ku filan qarankani waa isku filan yahay maanta haddii afrikaan lasoo kaxaysto haddii aragaxiso lasoo kaxaysto haddii waraaqa la qoro warqad kasta la qoriyo la yaab dee qofku markuu iimaan leeyahay gaal baanu dhegaysanayn carab baanu dhegaysanayn laakiin markuu qofku iimaan leeyahay ee hunguri xun yahay dee hunguriga u muuqda hunguriga iyaga annaga ilahay markuu ceeshka noo qoro ilahay baa noo ballaadhanaya ku la siiyey meel kataa kale joogtaan qolqatoog iyo qulbatoogba waa axmed cusmaan gaxnuug waa laifka qaranka jamhuuriyadda somaliland wuxuu yidhi gaxnuug maxamedna awowe gaxnuugna wuxuu yidhi nin madoobi gaalada cadwe taga masaakiina maraabo wada geeda dumaacinaya iyo geelaba kuluskiiyo mudkiiyo mayna qawsiisa markay murugta nimankaa naflu maagin baane markaan maqlahay baa ninkeen loo mushxarada markaan maqlahay baa ninkeen loo mushxarada qarnoo ra kala quutabaa qaxisu keenaa khasaarihii dhacay baa looba qayb u kulantaa wuxuu yidhi gaxnuug nin madoobi gaalada cadwe taga masaakiina maraaba wada geela dumaacilayahaya geelaba kuruska iyo midka iyo maydhaqa u shirise markay murugto nimankaa naflu maagin baan ahay markaan maqlahay baa ninkeen loo mushxaraday ana mahadalle maamulka muqdisho ee faqash ayaan igu mannaagayna qarni hore kala quustay ayuu qaxisu keenaaye khasaarihii dhacay ayay labada qayb ku kulantaa hala sheergareeyo aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya qaranka somaalilan meel kato ay kala joogaan iyo islaamka iyo soomaaliba inta aan aniga ay taageersanna waa dabadhilif mid qoraal khaldad soo qora iyo mid maxaan lahaye qabyaalad ku shaqeeya cid kasta oo aan taageersanay qarannimada waa dabadhilif ama waa maamulkii muqdisho una jawaabi mayno nooc walba waxaan leeyahay markaa waynu abbaha gabya awowgaa gabya ani maxmed cusmaan gaxnuga waan gabya yaabay cusmaan gaxnuga ninka naxayaa ka naxo hala sheergareeyo wuxuu inoo martay masaarida cad iyo maqarankii joogay maloorada uuna jaamaco miniya dhaameele magle anaxda ugu qaaday oo maagay kii wadee mareehaan ool ugu saaray oo miin u dhaansadaya waa layla maagina adduun meel walba u maraya haddaan qaalmahaygii ceshado qoricadkaan dhibay anaan qaadigii aabbahay qaata taladiisa quruura hama ruugeen anoo dhowr habeen qaday hadhooba hog lagu bayadi baalasha indhahaya oo bihii darays baa nahay layla baalmaraya intaan qolada somaali intaan qaranka somalilan iyo qaranka gaadhaayo qodqodkaygada hadalka qaar hayga soo qubin waa maamulka muqdisho cadan aragtay caashboorigay ciidan leedahay cadowgu iyo shayaa wuu abalaataa somalilan iyo dowladaha xigay kula carowdaa cadda foorka maamulka muqdishaa waa lixda kibirkaynu ku leynay buudada qoryaal iyo xood iyo xayira cad maamulka muqdishaa ayaan haada ku cashayna oomaadahan idinku cunin cedhi laba wiiga caafleyda haadda ayaan indhaha idinka ciidayna weli curadadiina ayaa birtii cadow la taabsiina ceesahan lagu iman adoo aada raggii buudada qoryaali gooyay baa anigu ee ka dagaal galay magaalo yar iyo qoryaal iyo jareelo iyo yoocada iyo ilaa sayra ilaa bro ilaa berbere ilaa hawlaa guud ku jiray ciidanka qaranka jiida hore hala sheergarayaadeer sabeelaan aan xabad ku ridin durbaanka iyo cuudka aan tumo haddaan shaashka darajada dallacaadda laga dhexo dalan lay u kibirtay haddaan daanku dheeraan haddaan soolku dadan darin daaraha dadbiga dheer haddaan dil maanta qaranka somalilan wuxuu og yahay guda iyo dabadba anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada somalilan ee qaaradda yurub ha lays ilaaliyo hablaa laydii sheegayaa lacag baa laydii sheegayaa calan buuga baa isla meel walba islaam baa la maraysa bac intaa leeg shandad intaa leego buluugiya ama lacag baa lagu siinaya qurbaa ka soocay baa lagu leeyahay ama waxaa lagu siinayaa cidalaalaya cidda nabadgelyada iyo qarannimada u ololaysa in burbur ka dhaca dalkana
gudaha dibadda waa la socona waxaan ay ka mid yihiin cadawga Somaliland wala la sheergaray kubu tiraa laga baxayo een anuu aan jecelahay islaamnimada walaalnimada shartii Soomaaliyeed halkeed aan ugu ducaynaya marka waxaan lagu haystaa waa diintayda staafka qaranimada Soomaaliland dayna aan ugu qabsanina anagu idin ducayna ma leena Soomaaliland sabaxna kubna Soomaaliga reer Somaaliland ba een iyee inta aan magacaabayda beerka taa kala joogtaan qoqoto iyo qulbato way taariga ina abi hooyada ina abi aabahay ina abi aniga iyo ubadka iyo ilaahay iyo waalidaba ilaahay shoodi arfiyaga iblis baa iga duwo hala sheer gareeyo hadda shaashka darajada laada laga dhaxdara lay u kibirtay hadda daa ku dheeraa hadda sol yar soo qabanaa hadda shaashka darajada laada laga dhaxdara lay u kibirtay hadda daa ku dheeraa hadda sol ku daa dalin daara hadda buga dheer hadda dilada ka kulin inta lagu dakeeyay inta lagu dagigsada adaa dawladda ay qur'aana waxa ku darayaa inta ay ugu dusaarka duqi may maqlaaya aa way dawladda ay xamar keed baabadi haray dekedo dhan naga xula hala sheer gareeyo aniga wax dili kara duco qaadan ma iyo degta qoriga ay jiro waxa soo socda baarlamaan cusub xisbiya cusub xukuumada cusub goobada deegaan cusub xisbiyada oo la furayo baarlamaanka cusub dhamaan qoto iyo qoto baa loo diyaar garoobo dalka waxaanu ku difaacnay qori aan ka iyo baynu ku difaacnay saddex guuto koobaad iyo sideedaad iyo lixaad hala sheer gareeyo maanta la inaga ugu awood badan awoodda afrika soomaaliya ahay maanta awoodda afrika waa somaliland war hala sheer gareeyo kuwaana waxba isaga tirmayna maamulka muqdisho een waxaan leeyahay soomaaliya tashato naagii ciyaal baa naylo soo diraya dadka beerta ku jira jooga yurub iyo beesha caalamka naylo soo diraya iyaguba toodi u taagla waxaa naylo soo diraya wadaadadii islaamka ahaa ee soomaaliyeed waxaan leeyahay meel ka taa kala joogtaan qolqoto iyo qurbatoogba ha la ilaaliyo qaranka ha la ilaaliyo dhaqashada mar bay ka yihiin dharagtu haaraan nindir baa xaqukaasa ninkii joogaya ha gabya ninkii gabya kuwa lifeka soo gala ninkii gaba yaqaana bala gabyo nina hooyadii gabyano aabihii gabyo bal gabya oo kuwa muqdisho joogaa soo gabyaan iyo gobolada dhaxayo garowaba iyo kuwa qurbaa joogaa bal ha gabyaan dee ma garanayaan dee gabay soo gal lifeka oo kusoo qabanee maad uga baxday oo kusoo qabanee intiin aniga ay taageertay qolqotoog iyo qurbatoog ba dhammaan shacab iyo dowladda reer Somaliland welcome mararka aanay taageersanayna u shaqaynaya maamulka muqdishona ee awkilaalaha ahee cunaya alla sheer garay halkana inagu qabiil yar reertoona ka caymayno laakiin qarankaynu difaacayna meelka taa kala joogtaan waan soo qabanaya qofkii doonaya in lasoo qabto hala sheer garayo kubutina laga bixiyo waa lifekii qaranka ee qaarada yurub kolley waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland ee jooga Malta iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriiska iyo qaarada yurub iyo shata qaaradood boqolkiiba boqol marka laga reebo boqolkiiba laba qof inta kale waa Somalilanda dadkaanu miyo beerta isaga jira weeye dadka waxaan soo shubaya oo bilaa sharci ah oo yurub saray noogu yimi iyo qaar sidooda dee nolosha uga dhacay waxaan leeyahay marka gudaha dibadda waxaan naga khaldanaa aynu saxanno dalkana ha loo soo jeesto dhalinyaradana waxaan leeyahay ka diyaar garooba waana lagu soo duulay adduunka maanta xabad lagu leeyahay maayo lagu dili maayo laakiin waxaa la doonayaa in lagaa dhigo qof saqajaan ah oo $100 qaata qof saqajaan ah oo caayo hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii oo aad caydo odayaasha qaranka beeraha Somaliland inaad dalkaagii lagu cayaba la doonaya laguna tilmaamo muqdisho iyo burcaabadeed iyo argagixiso in lagu tilmaamo xukuumaddeena wixii ka khaldanaada toosi karaa walba doortay dad cadaalad weydiiya dad qaranimada lagu gulooyaba xilba inaga saara baan leeyahay dhalinyarada hala sheer gareeyo hablaha inta sheer gareynaysa inta ay taageersanaya inamada inta ay taageersan qaranka Somaliland iyo Soomaalida waa soo dhaweynaya qolqotoog iyo qurbatoogba hala sheer gareeyo waana lifeka qaranka jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanaya qaaradda yurub wadanka Germany Berlin iyo Franco Berlin hadaa tagay boor hadaa ka sheekeen balsada dhulkaaga beriya lagu mashquulaa waana wadanaa taqaanaa
ويرى وكو ربنا اقبل وين رموبان وهان رقا قون وهان الله قون ورقا وهان رقا قون وهان الله قون ورقا قون روكتا ورسول بران روكتا فالكا رمابي قصره مرضي فروانا رقايا وانا راتسو رقا لقا هلو سمايلا هلا سير قريو جيلي كولا ريمي قول هرولا أدى قوش أدلقا يحطو لك قليل جيلي كولا ريمي قول هرولا أدى قوش أدلقا يحطو حلقا يا مالوك ساعدا طبين الله يسندبو ساقلا حتى وقت هلو هدى كلا وينو أرورتا ما تنا شمع مبارك بيهيد قطبتي ما تلا تكرون الله هنا قاقبلو دنبيه دنبيه والكب الله هدافو وانا نتساق بلايا لايف كنا شير قريا لايف كنا وحول الله يلن بركو ديتين إسلامك قرن مدى السلالي لان وقلوه القاد بيقول على كان حقات كيف ستي مريا حقات كيف هذا ديتي إذا صاروا إلى عشرة يا قرن ما يدنا وإلى عشرة قرن ما يدنا وإلى عشرة يا ها هو كساقة في كزبب فررت الله مرة مرة يجي فور الله هو يدي راح يا به يدي ريج يا ولا كثر تشار يروح نادر يلي هبلي يروح تها الله مرة يروح على سو هبلا غنا كسمال لان قل قتوب يقول قتوب يروح يلي يا يروح كي يروح كي يروح كذا كده الله سير كر كان أنتم وقولا شرملكو أوف ماخن كوف نشكين أوف ماخن ها قفنا مسكح لسافرا قفنا وكبوت ومسكح لابر برطي كان عادة يقراك بارك سهل القرية قراك إليه كان عادة مسكح لسي كتر الله قاخر يا وحن ليه قلقا شو يقول بشوك بها اللوفي وشكادة قراك وحالا رجي وحينا قيل قسو الدولي الدولي إلما العامدين يا علماء دينا يا شعب كينا لا يسكهر كانوا ان لا يسكهر كانوا اي نسكير علينا هنان دغيسنين ددك عاي هبل سمالي لان خبر جاو اسا سمالي لان طرفيه قول قتو يقول بتوغ كو ايم كسو درميا اي كاسا اي شيرتو كعرفتي ايمك ددك ايتي ساعات كتقتي ايتي بلا عمل كاهي اما دلك يا جوجتو سمالا او صوماليا اما يوروبا فكيتي بلا عمل كاي يوتيوب كي الله يفتح فديان وانا يفتح يا شير كراي واخ اخر لغا دغيستو اخر ما جماي كو غلان ادو كان وقت رمله قالو كان علاه يسوق دريان اشهادو يبا يسوق دريان وحي قيمينيان دينتود اي هايستار يتين اسلام كتوعا هرمر بي غاريان دكتور يا عاصمات اقون كان علاه اسغولم een in labadiyo tot een cilmiga sayniska oo aqoonta labadiyo waxa ay gaalada isweydiinayaan youtube ka iyo live ka iyo facebook ka inaga la maanta waxa lagu caayaa una war jacayay saaxiga somaliland ayaa lagu caayaa iyo qabiilkaagi maanta waxa qofaan doonaa una war jacayay saaxiga uga sheekayno halaya walaalaha loo socdo horaha loo socdo anigu halkan diin baan soo galaya qarannimada somaliland qofkii kale wax iska soo qoray ana isaga u taaday hal la share gareeyo habla qaaliga share gareeyayna iyo inamada qaaliga share gareeyay taageersan idi kale reebi maayo qolqotoo iyo qulbotoog ba dhamaan tiinba wa ma hadsatin hal la share gareeyo kubutina laga bixiyo daqashay marbay ka yihiin direct haaran nin dirba aha qorad qasay dhaqayay mal dhashaade saaxata dawladda abi hadduu dhara waxtar ila faqash taa dhulna haydil waayay دوبر كه علاقه تلو ده وكم بدري هلا شن كريو قف كي دور يين لساق فتك عدا هسوي تاجو هلا شن كريو كان مكساق فتيا كاكلا با وكابوينا هذا شان يا هلا يا قاعد سوي تاجو قف كي دور يين وهذا awaa ku soo qabtay waan ku jirtaa live ka qaraa ka Soomaaliland gabadha ama inanta qof kasto oo ku hadla afka Soomaaligana waa xor ka Soomaaliland taageertay ka taageertay baa la soo qabanaya live ka qaraa ka jamhuuriyadda Soomaaliland qaaradayo turba meel aan ragu geerida geeyo raaxayo reer raatay meel aan ragu geerida habartii wala weyn weynayda geeli kula rabay goor hawo u dhalay adna go'taad laga yahay oo la gagleed awaa ku soo qabtay وأنا كسوق أبتي دود ويفرطاي
aadiyaa balso dhoweyn ee dhammaan reer Soomaaliland qolqotoog iyo qurbatoogba iyo asxaabteeda Facebook-ga iyo Soomaalida kale inta ay taageertan iyo hablaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland culimada ciidamada qaranka inkastay Jimco ahayd maanta jooga hooyadayo waaladayo jooga burco iyo berberana waa salaamaya weliba gobolka Togdheer jooga burco hooyadayo waaladayna waa salaamaya burco jooga dhammaanna waxaan leeyahay hablaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland culimada ciidamada qaranka xukuumadda xusbiyada هلا سير قريو والله في قرنك عيمرة والله في الدفاع يا ديتين إسلامك يد ما قرن كودن هلا سير قريو نقصي مر بكاي ندرك تحالا ندر بحق ورد قصيدة قيد المل نش هذا يدش حاجة ما يقول تعال الله عن من جابش دربانك يعود كان توم دربانك الله يذكره والله في قرنك السماء لم وقول ديك جاي من يا قارب يورب ودك جلمر الدوتشلا برلين Barlin adan tagin boorada ka sheekeen barashada dhulkaaga bariga lagu mashquulaa leef kale Frankfurt way dhigayna yaa Barlin Barlin adan tagin boorada ka sheekeen barashada dhulkaaga bariga lagu mashquulaa waxaan aad wadana taqaana waa burce waa magaalada ragga meel aan ragu geeyrada la geeyay raaxaya mar heer burcaata waa aniga inta la qaata leef kale la soo dhiga wabseedada caalamka oo laga daawada diin iyo maad iyo taariikh la soo shubayo waa malab ee nabad kana muuto ama haatib هلا سير قريو ودر باك يعود كانتو هذا يقول قول هذا قرأت لي قبضة كوشة غيال لرقلين قاتل على لك تهك هكو عمل وكو سبايل العاية اينا قاينا الشيقان ايا هذا يقول قول بان قرأت لي وقبضة كوشة غيال لرقلين توكا قعل كاها كلا دلين يقرأك السبايل لان إساقات الله بحيه هلا سير قريو ودر باك يعود كانتو در باك الله يفكنا وحيدك غيما دونا عطي لاي كندقو لكن نبي كبكو أصنع يا حشكة ها وعندك شو شقي يا بودا بيا سعودي ما بيشون نخل وادي دواسر خياط يا ما كش شقي شدي يا دماميو كيسانيو أبهايو خمس مشاريو وادي دواسر أبو دبي وعندك دك أنا حافظي شارع مدار تنقر مي بن عسايد دبي في رش مرار سوق الدهبكي ألا درباك يا عود كان عطمو عمان صلى الله مسقط ها هذا أنا قوي أربع وحبرتي anigoo wax yar anigoo yar baan Aasiya galay anigoo yar baan Islaam galay anigoo yar baan Yurub joogaa Ilaahay baa ku mahadinaya darbaanka iyo codka aanto waxaan ka soo shaqeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya Soomaaliyana waxaan ka shaqeynayaa waxaan qaybta sirdoonka Soomaaliland ee Soomaaliya ha waan joogay Muqdisho iyo Garoow iyo Boosaasaba هلا سير قريو او درباك يعود كانتوم او درباك يعود كانتوم مينا ريكو كان ردد اجي راح هي مرهل برعاتي راح هي مرهل برعاتي مينا اذر قبل كا قبل كا السودان تيه قبا يدو وطغنير وبرعو نود دا يو سوين لاني اذ يابي سوين لانو مهفين دل كمركا ينو حريني 1991 انا ينكو غابا نشركو غور ري برعو او اه نقو هم بغيسين in caasimada labaad aynu ku sirno oo ku soo afjarno khilaafaadka taagan iyo dawladda dhexda ay ku dhacday caalamka hala sheer gareeyo hablaha qaaliga reer Soomaaliland ee sheer gareynaya ku raaxaysta taariikhda iyo gabayada hablaha qaranku waa idinka hablaha qaaliga ah ee aan laga daba oranin waa hablaha Soomaaliland kuwa kale Soomaaliyeedna waa salaamayna ee durbaanka iyo cuudka aan tumo durbaanka iyo cuudka aan tumo dumarkoo dhamma soo dhaweeyaan anigu kuwa jooga Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo Garoowe iyo Afrika iyo Aasiya iyo Yurub dumarkoo dhameecay mare waa gob weyn oo soo dhaweena hablaha Soomaaliland iyo hablaha Soomaaliland meel kasta qof dumar joogto oo naaga oo Soomaaliland ku aqtistaana waa hablii qarak anaguna waxaan lahayn in lamadii qaranka hala sheer gareeyo oo durbaanka iyo cuudka aan tumo waxaan leeyahay reer Soomaaliland gobolnimada samaysan bar iyo galbeedba haddii shirki koobaad aan ku qabanay burco galbeedna dawladdu ku soo dhisnay maanta aniga waxay ugu filan dhamaan burco iyo gobolada Soomaaliland hala sheer garayo qolqojoog iyo qulbajoogba islaam iyo Soomaali walaalnimaynu kula noolaanayna iyo jaar wanaag jaarkaaga ba akhra waa lagu weydiinayaa waa anagu dawladda ayaan goonni ula baxnay islaam iyo Soomaalinimo tobanaad kala jarin هلا سير قريو او درباك يعود كان عطمو هلا لا يلي ديتين اساب كيان غراني مالا وعلا يدل يرادة سمالي لان لايف كان وحيد كريمون دونا حشكة
iyo burco iyo dhammaan gobollada Soomaaliland. Waxaanu ka shaqayn doonaa qabyaaladeennu gubayna. Soddon sannadood waxaanu dhisannay. Maanta waxaa tahay madaxweynihii berri, baarlamaankii berri, guurtidii berri. Qaar baa yidhi xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha lacag ku siiya. Wallahi hal dollar aan weydiisan. Wixiise qaran ku hayaba waa la leeyahay, waxaan hayana waa lala leeyahay. Oo guurtida weydiisan, oo baarlamaanka weydiisan, oo xisbiyada weydiisan, oo aan xukuumadda intaa hadal iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo xisbiyada. Hala seer gareeyo oo darbaanka iyo cuudka aatuma. Qaar baa igu yidhi dalku ciidan buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, maxaa kaaga oo iga soo garaacay burcaya Hargeysa iyo Malta iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis kala iyo Maraykanba. Dee waxaan ku yidhi codkayga gudbinaya qaranka inaan wax ka ahay oo diniya maantaba xambaarsanahay. Ilaahay baa nagu mahadnaqaya. Haddaan xorada hay-ado tagay salaam, haddaan dagaalkii beelaa gelin, haddaan maanta shaqaysanayo miyir qabo, haddaan caafimaad qabo, Ilaahay baa nagu mahadnaqaya. Mar walbana halka Soomaaliland marto ma la mowqafa. Maantana mowqafkeennu waa diinta Islaamka iyo qaranimada Soomaaliland. Hal la sheergareeyo qof kastoo igu khaldamay oo Soomaaliya ama Soomaaliland darana waa saamaxnaa kubanigana Soomaaliya Soomaaliland bay saamaxaan. Hal la sheergareeyo oo durbaanka iyo cuudka haanto, oo durbaanka iyo cuudka haanto. Haa, nimankaan dukaamada lulubaan labalaba u siiya nimankaan looda idii cadday. Waa laifka qaranka Soomaaliland ee qaarada Yurub. Baarlin adaan tegay boon adaan ka sheekayn barashada dhulkaaga bari lagu mashquula. Laifkan wuxuu idin ka imanaya waddanka Germany ee Deutschland, Baarlin iyo Frankfurt. Baarlin adaan tegin boon adaan ka sheekayn mihi aanu qurbajoog adeer qorqorjoog baanay qurbajoog baanay 12 sanaan joogo Yurub. Waa anagii isku laba rabay. Waxaana guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliland qorqorjoog iyo qurbajoog bay qaarada Yurub iyo guddoomiyaha laifka Soomaaliland ee qaarada Yurub ama shanta qaaradood ba laifka qaranka laifkada waa laifka qaranka ee shanta qaaradood waa laifka shanta qaaradood. Laakiin saldhiggiisu yahay qaarada Yurub, Germany, Deutschland, Berlin. Berlin adaan tagin boon adaan ka sheekayn barashada dhulkaaga bari lagu mashquulaa. Wacana waddana taqaana waa burce, wacana waddana taqaana waa magaaladii ragga meelaa raggu gey ridada geeya raaxaya oo reer burcaa tahay. Haa, wuxuu yidhi haddaan shaashka darajada lacaadta laga dhexdara lay u kibirtay, haddaan daaku dheeraan, haddaan soorku gala dalin, daaraha dadbiga dheer, haddaan diirad laga korin, inta lagu dakeeya, inta lagu dagiigsado, adaa dowlada hay qur-aana waxaan kugu dalaya, inta igu dulsaarka aan duqa may maqlaya, cid walba u jawaabayna qoraal soo qortee. Sida laifka qarankana, sida laifka qarankana, sida laifka qarankana, gabayadoo dhan waxay ku socdaa maamulka Muqdisho. Diin iyo maadi, diinteena iyo qaranka baa la difaaco. Dhammaan way ku filan yihiin ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland jiidda hore, anigoo qiimeeya ciidamada caalamka, dhaqaalaha adduunka, jaamicda aqoon leh ka baxay jaamacadda dhaqaalaha waddanka Germany, Deutschland, Berlin iyo Frankfurt. Baarlin adaa tegey boon adaa ka sheekayn barashada dhulkaaga bariga lagu mashquulaa. Wacana waddana taqaana waa magaaladii ragga, waa burcee meelaan raggu geyn ridada geeye raaxaya marreer burcaa tahay. Meelaan raggu geyn ridada geeye raaxaya marreer burcaa tahay, raaxaya marreer burcaa tahay. Hal la sheergareeyo dhaqashiya marbay kaa yihiin dheregto xaaraan nidhirbaxaa qolad qartay dhaqayadeedna saacadda qarankana aaneege badaraan cunaanno hayga shixshix aynu baashaal waa meeqa badaadar difaaca qarankana libaaxbaa hogaaminaya qaaradda Yurub ka hogaaminaya. Wax allaale waxaa ka soo hadlaya Malta iyo Jarmal iyo Faransiis. Mar haddaa soo gala laifka waa laifkii laifkada ee qaranka. Laifkani ma matala gobol, dalku matalaa dalka. Diinteena Islaamku difaacaya qaranimada Soomaaliland wuxuu soo daayaa ciidda Ramadaan, ciidda Carafo, jimcayaasha, wixii ka dhaca beesha caalamka ayuu soo gudbiyaa qaranka. Diintiiyo qarankana wuu difaacaye. Sheer gare laifka qarankana, sheer gare haddaad Soomaaliland tahay oo durbaanka iyo cuudka aantumo. Afarsteetakiiba heeslay dhibe burco anigoo yar shibir yahay lalaysaa fanaaniinta hore Soomaaliland tolma Cabdiqays baa lahaa, waxbaa lahaa ma garan karo, iyo mooyahaad raagu mid lahaa zatalaabe isbay gacan uguma sameeyeyba ayaa lay dhibay shibir yahay lalaysaa. Hadda lay dhagoodba ma haysanaysaa ragna laba dib laageed harig loogu loolsho laguhu ka xunayahay mise laba jir baa tagay la garaada raaxada. Ragna laba dib laageed harig loogu loolsho laguhu ka xunayahay. Allah hala seer garayo oo durbaanka iyo cuudka aan tubo meelaan ragu gey ridada geeya waa laifka qaranka oo araabinaya. Araabi haddaba waa waaga weeye, waaga hadday soo gelaya kuwii Maraykanna, hadday soo gelayaan hablii burco kuwii Hargeysa, Soomaaliland bar iyo galbeedba, ilaa Ergabe, ilaa Sayla, ilaa Doorame. Hal la sheergareeyo maya hablii qaran kulan
برعمي صوت قال هبلي ريب برعمي بر رغي دمر با هاد تمام صوت قال الله فقرك ميري هرجيسي بربري ميري الا جميل الميري واتشاري اود وين مي اود وين دار مرن بل قبلي شارك الله سيل احمد سيل لو يعدو صوت الله فقرك ها برعمي ميري لا سعرض شارك الله فقرك يا لذيك كما دابا دفترين انا الى هنا انا مسراي قرك سماء لامبا يقول فلان برتا ثاني الى هيك سبينا هلا شير غرايو او دربانك يعود كان توما دربانك يعود كان توما دربانك يعود كان توما هلا شير غرايو دانا نسدا ما دهر يا ما سو دعي دا كيس ما لا حبل برعنا ما يبرو برع ما يلا صعود يا ارغابا ما لا تغدر هلا شير يورو ما لا مال جيرماني فرنسيسكا سماء لامبا مريكا كندا استراليا soo gala life ka qana kara oo durbaanka iyo cudka aato oo durbaanka iyo cudka aato waga dhimanka dukaamada loo luban laba laba u siiyay nimanka looda idii aday laanta ugu duugay wax la leeyay xoolaba rag aan ugu lahaadiyay hadda leefkiye warma layli salaayay nin liitay haween la xadko dhimay lagniki u karaya ayay dhisaalida daqoonada hadii aan niko lama hadlo laangaab laangaab lama hadlo Soomaaliya laangaab ma baara laangaab ka soo galay talyaaniga oo calanka buluuga loo xulay mandheer iya mid muqdisa tagay iya mid buur galay iya mid kursi fuulay laangaab oo dhan looma baahna cidii horey jirtay ba horeynaysa ha ka dhaqaaqo laangaabku ha ka dhaqaaqo sida qolqotoog iyo qurbatoog ba ninkii laangaabi ha ka hor beero leefka qaranka iyo sanaay laamba taayirkaanu marinaa taayirka ayaanu soo marinaa saca sidii faqarta loo jiri jiray ha nimankan dukaamada runuba laba laba u siiyay nimankan looda idii caday aan ku soo qabto سودا معاك الله يسعدك الله يسعدك برنامج كده خلاص على ما قرات برنامج كده وكان يروح يتعلم يروح يتعلم سلام لا سلام لا وين يا حمد بس كله بس فنان مجاهد ثاني هو شاكه كسيول ما قرات سلام معارض deena warta hal gaar taas taas hal gaar taas taas hal awlinu mahay qofkar أنا في لما كذا صار لي في لما شو أنا ما قرأت. مركب حويا اليوم تاجر يا شاذ ملو بعالم كوي كتشو كان مقرنسة. واقف حويا وحام كورا لاني يوم أرتمر كورا على جاية بهي هنا مقرنسة دي عاد دليرتها عاد مر مر عاد هو يرد دليرتها ما قرأت. واقف حويا قد بتناه دي إيه بالكورونا دليرتها عاد. يعني برنامج كذا هو هيسو بيجي صعد كهوره
يعني دينا تكريدوف في عندنا غير تقصد بير سمع دابنا قويها أنا عطاي ما فهمت واقف واقف هو أبو حفة يسدي واقف واقف ومية رقاص ومية رقاص ومية رقاص ومية رقاص عمي بين عمي بين warni oo dadka la fasoogala waxa ku jira adiga mujaahid adiga waxa ku jira dadkan qabyaalad iyo waxay ka sheekeyaan adiguna waxa taayeen qarankiisa difaaciya magana ani salaana wasu kibti soomaali wasu kibti soomaali ha maya soomaali soomaaliland wadad walaa wadad magaranaysa isku mid weeyaan soomaalida kalena qudheedu ma aha dad yani dad inaga fog ma aha waa dadkeeni siyaasadda oo meen ku kala duwanaay magana لو خطيو حاتي كسول بس لبدي كوريا طلعت لبدي كوريا طلعت كتير من بدك كتير من وين قرته؟ المركز هاي نيكي سكوحي لا وادي قويان نيكا لو فشلو عوني مجرو مقراني سا مركا قران كين ماي ماي سومالان روين هاي تاسو مقدس تاسو يد واميش رويان هلكا هلكا سنالا باسا مجرو ya kulay kulay yalbay lay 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 yalbay ليلك فالودري ليلك اوكا يا يا مركز صوت صفاء نقول يا دبره نقول كلمه هذا ما مغيتا هذا ما مغيتا اوكا يبقى صفاء لو مغلى يا دبره يا وحي ما نقول واد مركز واد مركز سؤال بك ودي لا مغرات هيا هيا أنا ود كين إيه مكدة مدحونا أيام قرنا سام مدق قابن حلك هاي مقرنا سام واقرت واقرت نين مشاهدين ويان مثلاً واقرت واقرت دولة مركز وحقبت كذا لا أركو وإلا شيقو وحاي كحن طاينا وإلا شيقو مثلاً وقرب وقرب مركز أديكو بالوح adigoo dawladda dhaliilaya kuma arag adigoo waxay qabatay sheegaya kuma arag adigoo waxay xumeysay sheegaya kuma arag bal marka mujtamaacaaga ku daawanaya iyo yaani dadkan kale ee Soomaaliyeed ee ugu xiran meesha beej ku jiray daawanaya bal waxaad noo yara faafaysa dawladdan cusub waxyaalaha ay soo kordhisay wadankii ku soo kordhisay ee magaraysa ay hore u sii qaaday iyo waxyaalaha ka qabyada ah oo aad ku dhaliiliso dadka waxyaalaha meel fulin bal niyo waa noo faafayrinka ilaa horta aad iyo aad u maasato horta mid tayri horal mid ka hadlayaa inaad eedo Soomaaliland haday tay qurbatoon waxay leedahay taliyado waagarta marka xidido la gudoomiyo wadan waliba leeyahay marka taa kale waa taa qarnaya anigu la taliyado ma sheegana waxaan gudoomiyaa dayirada Soomaaliland ee qaarada yaro meesha xil ma soo galay waxa uu soo galay in soo galay in qaraku isku xidnaado qaraku isku xidnaado oo qodob ma ka arkay ciyaar xariyaalad iyo ka sheekeynaya reer kala burayo kala burayo oo iska faraya iska faraya tayirka marina tayirka ayaa soo marina sax sidii faqta loo jiri jiray waa garfay ha leeyahay laba laba usteeyna kan loo daydi aday aan ku soo qabto
هلا شير قريو ملك تاكل تشوكتان قول قطوك يقول بتشوك بهلا شير قريو كم متنا على قبل حيالله في قرقة تموريه دا سمايلان وانا احمد عثمان قحنو قبرتي سيكون نمط غبا ان انا قو هدان من حوالي الدولة يانا واي مايو هدان شيخ قرآن كدمييي دولة يانا واي مايو هدان تاجر نقول يانا واي مايو هدان شيخ كل قرآن كاتشعلا انا شيخ نقول ابا انا قو هديسه الهي الشيخ نما يقرو هدو الهي تاجر نما يقرو هدو مدحوين نما الله يقرو انا ما سيغيان لكن هكا وحانو سو غلا قبيالنا وما سو غلين عداوات سومايل لا نغ سومايل وما سو غلين لكن وحان مر ولبا يلانن يا ديتيد اسلامكا وحانا تاغيسن هي قرنبا سومايل هلا شير غريو ميل كتاكل توكتا قول قتوب يقرو بتوب والله في قرك تبريد سومايل وأنا لا يهي إن تشاري هذا فرق برام بيلين قارة طيور مش تقارض هذا سمايلان وشديت مكمل ده يلا ما تك جون قرن كرسكو حرة وحي سوكر ده دلكي ودرو ده كده شو جه إن مركز أنا قرن كان دفاع الله في قرن كان قبل سنة هاي وأنا هي قدومي أنا درس مالنا قارة طيور شر الرب رعاه قمن دهنا سمايلان gobolada somaliland iyo burcaba shirar baa ku qaban doonaan life kana xashka iyo ingiriiska way idinkay wada xafladaha waaweyn oo soo socda oo somaliland oo ka dhici doona jarmalka iyo ingiriiska iyo faransiiska iyo hal sheer gareeyo iyo mareyka ma marka waqti loo helo wala life ka qaranka jamhuuriyadda somaliland hal sheer gareeyo oo nin madawi gaad aad wastaga masakiina maraba oo geed dumaa ilaa iyo geel ma kulsk iyo mudk iyo mayna qaw sirisa markay murugteen inaan ka dhaflo baagan baanahay marka aad maqlahay baan nin kale loo bushaarada ما بك مقدسه انا ما هذا اللي عد بالي قوم ناقي قرن ورك القوتنا قحسو كينا قصاري دعو لو بقيب كلتا وحان لي لايف ويليغي بان نينكا ديته دمهيه قرانك الهي كا هادليا اما وايا ارق انا جاسغا اما روق عداغا و عيسى وا لا قاتا وها غين لا دغيستو عالم كلا دغو او وحي واي سومالي لانو غدبان او سومالي و غدبان و وحان لايف و سو غلي ااديا ااباني الهي كو ماطقيا waana boqolkood boqoyla shaqeeya muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo saaxiibteeda Facebook-ga ee taageersan iyo Soomaalida kale ee reer Soomaaliland iyo saaxiibteeda Facebook-ga hal la sheer garayo kuma tiina laga bixiyo walaal fi qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dib aan ugu soo noqon doona dhamaana waxaan leeyahay Soomaaliya reer Soomaaliland ba saaxiibkum waxaan ku soo hadlaana Soomaalina cayb maaha kuwa muqdisho joogay kuwa Soomaaliya joogay kuwa joogay Itoobiya Jabuuti iyo Kenya oo soo dhaweynaya iyo Soomaalida qurbaad joogtaba iyo reer Soomaaliya kuwa burcud iyo dabadaba dalkii jooga iyo kuwa adduun kale jooga dhar reer Soomaaliya oo soo dhaweynaya iyo Islaamka laakiin waxaan anigu inaad ka hadlaa diinteeda Islaamku quluubteedu ku jirtaa iyo Ilaahay kitaabku quraankeena Muhammad dalkayga iyo qarankaygana wixii ka khaldana waan ka sheegayaa qarannimadana waan ku taageersanaa meel ka tag qofkii taa ugu nacay ama reer Soomaaliland ka mid ah ama Soomaalina isaga cirka roobku qarankana maanta waa la soo weeraray waxa laga soo weeraray Muqdisho lacagtii aroota la siin lahaa waxa loo qaybinayaa naag iyo ciyaal waxa la doonayaa in garow la keeno ciidan beeleed la yiraahdo la saamada ka soo jeedaan oo la saamada xara ciidan laga dhigo tukaraxna ma soo gaari kara waxa la doonayaa qurbo joogteenu inay caayaan habar jalay isaaq iyo Soomaaliland iyo beelaha inay hableheena caayaan inay la kala guro waxa soo dhan gacan biraha lagu qabto dagaalka ceelaf weyn gacan baa ku jirta qofka too ceelaf wax ku dira ilaa xamar baa la geeyay ilaa gobolada dhexe ilaa garoowe waana si looga dhigo madaqada geeska afrika oo dhabax laga saaran yahay haday tahay badda gacanka cadmeed ilaa hindiya ocean ilaa xulufka ethiopia jabuuti iyo qaarada yurub waana leeyahay waxa nahay wadada inta bulqaadeeda geeska afrika waxaanu nahay ciidan aan barxanayn iyo qaran aan barxanayn iyo culimo aan barxanayn culimadeenu xitaa diin iskuma hayaa khilaaf dibeed diinteenu British ku nahay British waa waxa dhamaysay ma aha gaalo kale waxaan leeyahay diinteenu Islaamka iyo qarannimadeenu British ku nahay waxaanu ku nahay aqoonta deeqsinimada sabirka geesinimada waxaan leeyahay Soomaalina waxa naga bartaa inta cayda ciyaalkeenni barteen war taariikhda iyo gabayada naga bartaa waxaan leeyahay ciyaalkeenna maamulka Muqdisho iyo Soomaaliba qara kana waxaan leeyahay qolqotoy iyo qolbo meel ka taakira joogtay hal la sheer garay kuma tiina laga bixiyo waa Axmed Cusmaan gaxnu gudoomiyey dheere Soomaaliland qolqotoy iyo qolbo joogba een taageerada Soomaaliland waa salaamaya iyo dhamaan qolbo joogta reer Soomaaliland iyo qolqol joogba laakiin taariyad kasto oo joogta qaarada iyo shanta qaaradoodba gudoomiyey leeyahay
maltale charmal bale faransiis kale ingiriis kale ila mareykanka kanada iyo australia laakiin anigu waxaan ahay jermani baan ku qabtay 2019kii gudoomiyaha dheerada sanaylan ee berlin baan ahaa imigana waxaan ahay gudoomiyaha dheerada sanaylan qolqotoo iyo qolqotoo ba xirdoona halkan uma soo gelin wixii ilaahay iga dhigayna waan helayaa ee khayr qaba xil ah iyo qarar wixii ii gartaba laakiin leefka waxaan soo galaa diin iyo maad iyo taariikhdeedaba inaan gudbiyo iyo gabayadeeda iyo kuwii aabbaha iyo kuwii qarankaba iyo gabaygayga iyo kiyooyada iyo kii aabbahayba qarankuna wax iga faa'iida iyo soomaaliba iyo somalilandba annaga wax ka faa'iida qaranka somalilandh taariikhna u soo gudbiyo diinteedana aan jeclahay qaranimadeedana aan taageersanahay soomaalina aana dhabcayn iyo reer somalilandhba hal la sheergarayo ku mutinaa laga bixiyo dib baan leefka ugu soo noqonaya meel ka taakila rtaa qolqotoog iyo qurbajoogba haddii ilahay ka dhigo sanadkan islaam 1414 ilahayna dembigeeyo kooyada iyo kaabayba allaha dhaafo salaada iyo diinta iyo cibaada allah ee fududeeyo deedii waxaan tina allahay barakeeyo intay dacmaniga iyo hooyada iyo aabbahay iyo ubadkeega ralahayga waaladayna ilahayshooda iyo carabkoodaba allaha iga duwo dhammaanna waxaan leeyahay somalilan iyo soomaalima saamaxnaakum ayaan idin leeyahay idinkuna ay saamaxan reer somalilan iyo soomaalida waxaanan leeyahay mar kasta dadka reer somalilan war wixii inaga khaldan xukuumadda xusbiyada guurtida baarlamaanka aynu ka hadalno ceelaf weyna waa kusoo qabtaya ceelaf weyna labada beelooda intii wax laysay labada dhinacba ha la laayo inta baxsayna aabayaashood iyo waaladooda lasoo xudho inaga soo aftan hadday tahay culimada islaamaha odayaaliyarada aye maxaad haysaa maxaad haysaawar anagu somalilan mani somalilan waa wadanka moogta ee soomaali baan nahay moogta cadowga fara badan ee dalkii soomaaliya jooga iyo dabadaba iyo dadka lasoo kireysanayana ha layska ilaaliyo waa leefka qaranka jamhuuriyadda somalilan marka waxaan leeyahay dalkaas dad somalilan ay joogaan gudoomiye ay leeyihiin aniguse waxaan gudoomiyaha dhallinyarada ee guud qolqotoog iyo qurbatoogba somalilan ama gudoomiyaha leefka jamhuuriyadda somalilan ee qaaradda yurub ha la sheergareeyo waa leefka qaranka acuudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi raxmaan raxiim ashhadu an la ilaha illa huwa rasuulullah muslim sallallahu calayh allahu akbar sheergaray